كورن هدي قف كوستا مركا دا انت سشرحنها سبل ان حرست ولا ورستا ولا الى يا غولي من عقر اسد لكن وين راح ذا ان مخا ان تن وا ان شيما الله شيما ما لي غدا وا مركا لا حسستا قف غدا ها ان تا وان اركي خليغاس ان اركي الكسيكار كان ليسي وحا سي قبطي وان وخصن لو كو حسسن كره لو كو غران كره ان دو مركو يكان هكرني مخان كو هكردا محد أنا جاي كشتت سمح دتك كشتت أنا قادم دمر نمك وقول عضاية تطبع ربعين أنا كسر دار يجي جري هو ذي فديا هواين كعضاية جري هو ذي فديا صعب كان إيوه مش حرد كان إيوه ما ضشني ست كان صدح بقولة دولارة ده إنه مال دكان أو صدح ده بقولة دولارة بدأ إنه رجع إنه تر تر كل قال لي إنه مهر كيني وواكل لي يوم نقانا يا عيل لي صدح ده بقولة دولار مهر كيني وها نقضة ده ها نقضة بروحه نسكت وشرحنا أنا كرب كويس كمل وساعته مية ها تقرب كهوين كوين إنه وحقبتها تقرب كون هوين كهل سويد بركب حان كهرب بين النجارسيس درجة حس بقاعد النجارسيس صفر تبل حس بتمر لنا لهذا ونكو أول بدن هاي إن أنا قبل ميل استعجل كرين إن أنا هل كرين إن حتى عمر كسياسة دي كوسو بيرتوك على قبل دي بدين تعال كارد كسو عيبة مالن تها قبل دو بلا مس ويبعضي ويدي ما هاي محن كده والله قبل ده شيء ما له ده حق هراء لقمة هل لقمة وعيو صعب كيتون تا مريا حرتك على أرض مو حسب فلقة يا رله أو أنا أحسن ده لهن تيم بعد ده وضيال وعمر كله يبرنامج كده جنده هواين كا أو تزبط كان أنا كده هذي دونه بالعقبة ده هواين كا لأن كسياسة ده كهر تاجن كبيتان كودا يكمل الدلين تودا هن كودا سياسة ده برنامج كا وعمر تيجو شيء ما عبد الرحمن يسدوك كله ورد محمود أو كم ده dhalinyar ta ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aasha ugu horeysa hadii aan weydiiyo Shayma Cabdiraxmaan Shayma maxay tahay caqabadaha weynka ka hor taagan kuwaas oo ka hor taagan kama dhalinta hankooda siyaasadeed walaal warday horta caqabadaha dhalinyarada hablaha ka hor taagan inay ma jiraa siyaasada ku biiraan aad buu farabaday waxaan hal iyo laba oran karnaa ma laakiin tusaale ahaan horta dhaqaale la'aan حكي إن فينانشيالك أو دمركو مشهورة تمركا رج يا دمرك اللي ليه هاي دمرك كلها شيء ما هرج مركا واحد هو بعد هرت دمرك حريابة ودقالة ها إن طلباتنا وحورنا كرا قبل ديون وحي إربتي بأم بهن سياسة ذات بأن لهاي أو سياسة دي ومقاشا ويكون احترتا وبرية ولكن إن waxba kama haysto afkaar ama fikir ama siyaasado maxay tahay halkii gaarsiisan tahay maxaliga baahiyay markan ku biirayo kale marka qofkii aan aqoon dee buuxda u lahayn siyaasadda aan isdhiirigelin dumarka dhexdoodii aan dhaqaalihii iyo gabadhii aqoon ku filan lahayn aan iyo bulshadii ku baraarugsaneen ba oo wacyigelin bulsheed oo dumarkii aan jir marka dad waxay rabaan in bulshada dhalinyarada dumarkii aan bulshada muxuu aha dela wacyi galiyo oo loo sheego siyaasadan bal waxay tahay iyo dibaraarujin la siiyo laakiin dumarkii iyagoon baraarujin qabin isdhiirigelin jirin aan dhaqaale haysan haddii tiraa gabadha siyaasadda waan ku biiraya waa hal bacaad lagu lisaa caqabad ku noqonaysaa ay aad u badal waayahay sidoo kale warada maxay tahay caqabadaha haweenka inay hankooda siyaasadda ka mid dhaliyaan ka hor taagan in haweenka horta waxa jira caqabado badan oo ka hor taagan hankooda siyaasadeed una badanay in xagooda u badan tahay inay ugu caqabad isku yihiin in waxa kale oo jira fahan la'aan siyaasadeed iyo bislaanana u bislaan haweenku siyaasadda si ay u gaaraan hadafka ay rabaan in isticmaal la'aanta baraha bulshada xuquuq yar oo aanay dadka aqoonsan karin gabadhe inay siyaasiyad tahay in kala baxaan loo kala garan karin dhaqaale la'aanti oo lagu jeebadan yahay dhaqaale la'aan muxuu ahaa kasbasha la'aan aanay kasbanahayn in bulshada ay codka ka doonayaan oo inta badan isla weyni ay ku dhaahan tahay haweenka laftooda iyagu rabaa inay door muhiim ka gaaraan siyaasadda warda wax ka dhawaajisay social media qayb ka yahay caqabadaha haweenka haysta social media muxuu soo kordhin karaa haweenka waxyaabaha ka caawin kara social media gabadha waa kow inay horta is iibin karto oo in la baran karo
وقفن دل جرن إن هذا تعدنا طاران ما يسوى أما بعد ده دون يسين يبيسوا كلام حس به كشرته ما يبين كرتب قصف توقفنا ما جرنا يا شعبية بخويا لنسا مركا ما أحق برضو إن مركز تد السياسة دون أكون دحمل لاته إن واحد لب هي هي إن محمها أي إسبرشة كسوكو واحد لب هي قبرنا كهذا شو موضوع يكله أو ده مهم إن السياسة ده كهذا شو إن الرجال هذا كهذا شو ده لكن وضل يركب أنا سك قد قدوم كي السياسة ده سك بدين هاي مر والبا واحد ترى وحياة بكو سوكر ليه ده رقم بقى ضاضا كهلا مر كواحد أبا هن هاي قبرد إن ده مر استعمالا ووقت دور كذا كقعتان ويفكر كذا كقعتان مر ربنا واحد هذا هذا إنه سنرى أنا هلا حس بقى حير كيس أن تبيني أنا حس بقى أنا قبسنا يا أورد وحلا جو قبسنا يا أدق توشي حير كحس بقى تبيني يا مر كهلا يسوا وين أنا قبرد كهلين إن وحيبها مهم كوا إن كهذا الشا واقع واحد تاجن أنا كهالدين واحد مرة رد عي أضط بدنا هرا كهالدين سياسة ده إس بدل ليس مالك ورر كهال السوق التاجي هين وإنا قبر ولا بك غيب قاعدة تورب تأني دبل شذو كي بسو فكر كذا مركا فكر كذا يسوي بسو واحد شراء كلا إن كهذا الشا إن ها وعي جري نظر كلا إن أرمى قوسك كهذا الشا إن كهذا الشا إن سيادة أو كسب تضط كي أن سياسة ده ودون تدلولين أو كلا مهدي سياسة دم كملان تور دور قفا وحن بعد كيسنة يد سياسة ده ودون تلالا هواينك جوريا هتشوق عضايا هاد تقعد كأقبع هانتها وحلو بهين إن مسجد شديد أي جارن إن كهذا الشا تعديك هواينك كردن كا إن ها تايلا بيوسكي إن كهذا الشر دقال هي أكلة سحر بركة ذلك كتاجن أكلة ده وحك استاء جدون أردعة وين قبر ديسك يبين كرتا مركز وين ده وجانا هذا الشر قاب إن أي أن كو كان هين السامين حن أتى القصة فرصة من حن أتكلم تكتب إنك ما بعلن لكن كسب الشر ده هل كان شيء جيو وحي سوق رسم رجع كسب الشر ذي يسوشيال ميديا هي كذا كحوك كسبان كرتا دين الله هذا الشو مركز دم مركين هذا أنا فجر يا شكا هذا أدي مهم قطها تحسوا مركز سوشيال ميديا كعاونة يا مركز هو هذا قف كدونة ينو سياسة دي كبيرة إحنا وذوقنا أصحاب تام حسبيدة ذلك كتيرة أيين الك هو هذا سياسة دي لقصة بالعبي يعني مركز هو هذا قف كسوق قليو متشر تا كلاش على سويل كي كبر دل كلاش على سنة يمر كسوق قليان أما سياسة دي كسوق بيريا سكان سنتيلك أي حسبيدة ذلك كتيرة هبله السينية هن ورتي ورتي وسؤال مهم ولا على سؤال شاسي أو بعند إن لفلان قيو لقاعدة ديكو إن هرتا مركين إجنو حسبية ذقرانك إحدى جرا يكوي هرب فرصة ساس مهم وسي أمسي يعني دنك هواينك مركا دمر يرجل تشوكو دمر كي بوسس أم بوسيشن كأي كهلا وحويان وقرب كهواينك وطلدها يوي حصار رقم ولما أراك حسبي إجبر كتهاي قدومي كحجين إيو أفعيان كوالب محيك إيو حسبيها لطليا حسبيها وحاس ودن رقم ببوسيشن هذا دي واوين قاعدة مركب حاسة ورطا سوابت وقاعدة نيانا وحويان وحل إيجي هورتا إن نينكاني دي رير قفل بط دي قبيل بوكداشي إن حسبيه داد كلاچادة إيمانيا سوكليا وحل إيجي قبرداني إنتي عدكو كيني كرتا سنينكان إنتو ميلكو ماري كرا إنتو عدكو كيني كرا كله دمر كي رجوس كباهي أدمى أنا ورتاي نيكو ميل ومري كراني قبل دمرك أنا عقبات بدن بتشير سفر على بحاي هل كان لما فديه حفيز كحس بقدر حدي سوالف ما فديه تراجي على جلية مركا كله عقبات بدن أوت دي قبل دي أنا محرم الأم أو بحكر أي حرية مركا بدن كوه على وقلا تعلستو الوقلا دور بدرك يا دمر ورتي هبل وإني هبل ورير كاس قدر أنت إنتي لك بو كوسو شيء ذي أنت إنتي لك بو حسب جن وكيني وكوسو حريه مركب حلا أمسية بمشورتي رجي وحي أمسية هي دو مركو إن أنا إن مرنا بعاني لسنة مرنا بع إن أنا محوها وح قبان كروك لا إني قبان كرين إن أنا قبل دميل استاجي كرين إن أنا هل كرين إن حتى مرك سياسة دي كوسو بيرتوك لب قبل دب الدين تعال كاردك صعيبة معلن تعب قبل دو بلا مس ويبعضي ودي ماتي هل كاسي كشي هل كاسي كوشرتا ركبة بلشيدي هرتا فهم لي جاها هرتا كهذا بلاوي تحسوا إنك دي مات سيدان نين كان ميانو دي مان هرتا يلو كوشرتا بدنو يسوق كلي يعني مركا هرتا عقبضها بدن تو مركا يستوى حكم إذا إفان ماتي قبل دكون ولد باب هرتا سامي هرتا يكسو جاريس
مرك عقبات أوين دانك رجعي بشدي كلكم بشدي كلكم مسا وما أنت قبل درجي لا ترتمي كرئيس وحلا دعسان كرئيس ميسك ثلاثة دل كليتي كرئيس دل كتلي دي سلة تشانغوينيس مرك سامع على قدر جنا لورنا يا وفي مليس واسدان وكان كله وحنتي بحالنا سوق عادت مرك أرتا رجعي وحي سمستن شامبات قارة أتيها اللي كرئيس أنا ما اللي استاي كريسي عدل سود عسن كريسي حتى إيش عم بديني ورتاي مرك حلق يمر يصدق بقى لي إذا هذا قبر عسوا وحاس وحاس يا مسنتي وحاس كشقيسة مشاريع نوع عاس سوا قاطها إن دقو دقو بايو إن حلق كسي وذين ما له والبتر تنجي كتشرين رجي يعني ميسك تجي اللي تجي ماشي وبحيان يعني وبحية وإحنا أنا جا خلتنا ويسك يديني أنا آخر لكن رجو مجهورتي وحيدون عن هل يلا ومركي وحاسير عذان تجبرني نقولي مرس تحادم ما بدي ريسو ودقولي هذا فريسان هسا مركا نيتي خلاص تقال ها مركا إج تقال تاسي مشرو لكن تقال تطبم بشرة ونيت هم بدو مركي لو هنشبين يابا مركا لا يرجع قبل داس واساس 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 تعبا هبا بوكو هرايا قبل ديسول لي واساس مي عنكرا ناقولي هنا فريسة ورا يا ملحقات وغني مركا ورث نيتي بدت كي خلاص تقال ما يركي مركا تقال كي وح كتشرة نفعت تيلا كل عاد قاعد سكاب عن كرتينا، and ورتي أتانا صور نقطة جانس، وان كان دواني يرد الله طيب كرب يده وين كوا حصل السيا، وان مركي هر. تمرك هر على كلا قصوى بير سياسة وحسبية ذي، ويلي قبر بمرك لا يمعته، ما قال عن دور شو مرك بقى ويل كدورنا يعني، لكن أسباب بشرت أكو دورن كران مرك تنب بلان بيئة، إن مرك هر قف كوا حد دنيا ندنو هيسك دنو هو ذا كده حركان حسبي كان ندنو هيسك كده حركه، مرك waxyaabaha ay ku dooranayaan wiilka gabadha ma aha ahaade ayaa ba jira waxa oran karaan qof kale muxuu ku fiican yahay ama wiilka ma gabadha ku doonaha ahaade ma ololeynta iyo abaabulku ku fiican yahay in ma qofkan afkaar fiican iyo de horumar kale idinka idin gaaraba idin sameyn kara in ma qof experience leh hore de xisbi hore uga soo shaqeeyo guulo hore soo hooyay ba qofka markay ka eegan danahooda dana kamida أي لبنا قف مثلاً كاركين، مركا قبر ده حد يعني نقطة دنها دنها إيه كيف إذا ستو قف أكتفوا نقطة، أما بقف فرلاسي غنها عتو، أما قف إما كأفكار عصب كين سها عهاتو، أما قف أولا لينت يو أباب الكوكوف عنها عهاتو، مركا سيد شان سكيد وا كل بكرتي ده، بلن بيبا ترو مركا لا أركا لبنا قف نسكم ديهين نين هلا دور بضيع. نكس لبقف اسكومي ده مركيهين إيه مركا لبقف أنا من ده بقى أنا الدنها أي ربان أنا كده حركين نك هيدور بضيان سبب تو دور بضيان وحويهان نك هني رير كيس تبدأ قوتا أو رير كيس بوتا مركا مركا جبر دمر والبا وكلجيت وود ذم بستعمال كرتا كديب وحورنا يعني نحو ها نك هني إن أضياش يس أرمك أقدو يهاي إن أصحاب تايو فام لجيس أو كلا سيدو سامين وقول لي هاي كديب بدورن كرا مر نبلا لبذا قف iskama doortaan oo iskama xushaan marka rag kuma baalayaan laakiin gabadhana chance way siiyaan marka koobaad chance ka labada qofba u yeelaan in inta badan haweenkay soo sharxashay ma waxay ka cawdaan odayaashii beeshooda ay raahdaan yaani waacida koowaad ee maxay tolay nalaha dhaamo bocod kireerka naga leexsata maxay tahay sababta ay mar walba haweenka odayaashaas uga cabanayaan maxa qabada gaar ah iyaga maxay tolay lagu cadaadinaya jira in horta walaalo wartay إنك هي إن أنتو توالا بوقفوا وحقا بنكرة إن لكن واحد شراء قضى بدورة عمر والبا دي داد كدق إن أضياش الدرير نمو أكو كل عيك تيستان ويلكي كبدا السيدة إم كدق إن كيو كله إن دي تيور دنك خلدان با أيو فهنسيين و أذيك سنين ودنك كله بكو غروغيان إن gabadhii aaminsan yihiinba inay beri ka maalin ay ninka raacayso oo ninkaasi waxay raadaan gabadhu dhaqasho maaha maxay raadaan wixii dhaqasho maaha waa dhaqdin marka warday waxay raadaan gabadhu dhaqasho maaha waa dhaqdin bay raadaan marka waxa ay aaminsan yihiinba gabadhani reerkan ay ka dhalatay beri ka maalin inay ninka raacayso u badalayso oo dhaqmayso oo guri tagayso inta marka laga yimaadana waxay aaminsan yihiin wiilka iyo gabadhu inaanay markii dee meel oo socdaan la rabo dee in la infasmad gareeyo la maal geliyo oo dee cod ay keenaan inaanay gabadhan ay sharaftiisa dili kartaba ninkana sharafti reerka buu ilaalin karo intaas bay aaminsan yihiin dhanka dhaqankana haddaan dib ugu soo noqdo kolley dee dhaqamadii waagii hore maanta dee ayeyday
intee meel soo istaagtay oo oran rag aan la loltamay de raguna waxay lahayn de geed bi hoostiga jiray gartooda la tigi jireen oo de dumar ku ka dambeyn jiray oo ina dasheeda ka eegan mooyaan marnaba de rag intee dhex tagaan ma oran waxan aad goynaysaan igu aamadanan anaguna qayb ku yeelaneen marka de qof soo gaaray dhaqankaas iyo hidaayo oo ogaatay sida ayayda iyo hooyada iyo dadkii ka horeeyay ay soo dhaqmi jireen deegaan ma ogalaanayo ina rag dhex tagaan raado miiskaas rag la dhex tagayaan aan ka dhaxalayaayo wax lagu noo xishood codkaagana uu awra hay marka ano oo in codkii cawro yahay wax walba noo hadana dad waxa la yiraahdaa dad ma aragti khaatum xumaad dad ku dhimanaysay tan tawalo pareer en marka waxa leeyahay oo ta odayaashaas dhaqanka ana dibirgo hore lama joogey 2014 lagu siisiqayaa war dumaro idinku la deeg haw dhiginaysa soo saar ragowna ta caqabada naga daayo in badan baan nahayseen oo halkad gaarsiiseen oo aan arkayna hawlihii deem ka dhankayga aan ka soo galo bal inaan wuxuun dib loo soo celin karo marka waxa leedahay dhaqamadaas soo jireys bursadeba gabadha cadaadis ku aha way ku yihiin waan ku ahaanayaan oo gabadhii niyad haanbaaba u dhimanaysa marka la yiraa walaalkeed oo la dhashay isku gurigu soo koray isku waxa sagaalka bilood ku dhalatay sagaalkeed ku dhashay la dhigay hebelba sidana hebelba kan kala maanta horeysa inaan jaamacad ka soo baxay la oranayo maxaad qabanaysaa guri waxa kugu soo codan doona guurso inaan kala oranayo master taalkeen ku dirna marka horta caqabadii waa gurigii taala mar gurigii waa lagu kala jecelsanaya arartay dawal lagu kala jecelsanaya dhaqankii gurigii baa uga soo bilaabay sax wiil isku ognahay oo maanta inama ina la dhashay maanta haddii rafaadsan hadda daalinta kuma caawin wax qoran nin baan ma shaqaalaan oo anaga wadaan maxaan walaaga nasiisan marka dhaqanka gurigii ka soo bilaabay intaan cod iyo inantiina kali dibadda ku kala baxaan waliya ku sheegayo gurigii waa lagu soo kala baxayaa la oranayaa in ka tuxta imiga soo qalay inanta waxay doonta qabto in aan ki waajifay qadada si iyadii gaajoreysa marka caqabado badan ba jira wurda waa dhankaaga isla su'aasha ashayma video ku weydiinaya maxay tahay sababta mar walba haweenka isu soo sharxay codka doonaya bulshada ka dhaxmoqda ee odayaasha beeshooda uga cawdaan ay leeyihiin yaacna anagu islamaanaan degin wana lama degay oo kale in horta way nagu soo noqnoqotaa cabashadaasi in markasta ay dhahdaan in hadaan doorasho geli lahaa odayaasha beesheeda ay soo celiyay in marka horeba darqibaan ku soo baxayo odayaasha ha caqabad badan baa laygu hayay laakiin anigu arrinkaas fikirkaas lama qabo odayaasha marka koobaad loo tagayo in rag iyo dumar cidii sharaxaysa way u tagtaa danun bay ka dhaxbaaraan waa sidii tii hore oo kale markasta iyagu cidii dan ah bay dooranayaan cidii dantooda ka dhaxarkaan bay dooranayaan marka waxa jirta waxay loo eegayaa in qofkan galaya muxuu ahaa ugu matalaya doorashadan ay galayaan qofka iyo activity-giisa qofkan qof active ma yahay qof bulsho kasban kara ma yahay qof bulsho wata ma yahay oo muxuu ahaa haduu doorasho galo codka reerka mooyaane cod kale keeni kara ma yahay intaa marka laga yimaado intaaba adiga laga waayo waxaa ku khasbanaanayaan inay nin doortaan beeshooda ka mid a kadib ay odhan karaan hadhowto hebel waxaan ku dooranay aabihiiba waxayna taray ama isaga ayna taray amaba caaqil hebelo reerka odhan isoo istaagayaanba adeero ah wax noocaasa bay ku doortaan marka marka koobaad la dooranayaba waxaa la rabaa qof sharafta reerka iyo sharafta qaranka labadaba ilaalinaya adigii markaa tagto adigoo keliga iska socda oo intii aad ku jirtayna shaar yaro kale intaad xidhatay afkaa taagaya oona reerkiina ku garanayna waxaa laga yaabaa odayaashaad u tegaysa inaan kuba garanahaynin ba sidaan kugu doortaanan kuba garanahaynin ninkani wuxuu la fadhiisanayaa meelba ku shaahaynayaan intaa uu rabo inuu ahankiisa ay gasho inuu doorasho galo kolay dhowr sano ka horbuu kasii fikirayaa oo dhan buu odayaasha kolba dhinac u jiirayaa ayuu kolba mid salaamayaa ayuu kolba mid sheeh meel kula cabaya fikirkiisa ka dhaadhicinaya kadibna waxaa la arkayaa qofkani inuu yahay qof active oo waxaan usoo jeeda adiga laakiin maalinka doorasho ay gaadha markaad hor tagtood ku tiraada adeer waxaan doonaya in la doorto adeer waan kuu dacaynana gurigaaga joog baa lagu odhanayaa ceeb weyaan waxaasoo kale bikosta sharaftoodaba hadhowto markay doorasho gaadho yaa kuu codaynaya cid ku codaynaysa ma jirto marka kolay markasta odayaasha waxaynan eedda u saarahayn kol haddaynay gabadh active oo maanta halkaa marka ay marto cid weliba garanayso oo waa heblaya la odhanayo oo ay arkayaan
in oni cidba aanay garanahaynin de inay kugu lumiyaan ma aha anba waan sameyn lahaa anigoo gabar haday iman lahayd imi gabar deensan oo cidba aanay garanahaynin walaal guriga jog ma kulan ku ducaynaya anaba oran lahaa ba iska dhaafbayaga marka markastaba inagu guldareen inagu sabab u nahay yeynan oran in cidba sabab ah haweenku markay siyaasada ka soo goodo ay doonaysaa inay gasho waa inay darj kasto uun gaar ay la gaari karta waa in talaabo kasto uu qaado ay la qaadi karta loolan siyaasadeed ba jira rag ba ku tartama inta badan sacabkeenu garaacana hay adigoo sacabtumaya de sacabtumin sunba lagu waaqaanay marka way ku xanaaqeen xata ka kugula jira siyaasada family-gaagu wuxuu leeyahay dowlad adiga sacabtumistan kugu ogaayay waa ceeb aniga ii tun waan ku qasbay inuu ku raadab ka safadii cid kuma garanayso marka inta badan haweenku siyaasada ma fahansana uma bisla haweenku inay marka hore intaanay oday hortagin intaanay haweenka kale wax weydiisanin waa inay gabadh kastaaba iyadu is soo dhista gabadh active wax qabanaysa cidna ma joojinayso imka tusaale ahaan oo kale in muxuuha Cabdikariin Axmed Moogiye barxad batun dacid kuma dooran reerkooda xataa xisbi kuma dooran xisbiga ku jiray imka Cabdikariin kale ma la xisbi kuma jirin ready win ha markaas markii waa adiga marka doonayso inaad soo sharaxdo iyaga xataa asxaabta ku yaranaysa isku ka qabsan mid haduu ku diido ku raad iska ma ka soo sharaxi kartid toos waxa kugu yaranay ku kala u baahan inaad sharaftiisa dhowrtood u soo baxdo xidibaana badan u soo baxaan marka aanu qof tayale oo loo baahan yahay odayna hor istaagi maayo sharciina hor istaagi maayo dhaqan hor istaagi maayo because of adab lagu baahayo marka aad ugu dheeman noqo hadalada durka iyaga caqabad ku ay cidda caqabad ma aha waa yadaa ninkay soo saaraan ba een dadkan aan ku leeyahay cod lagu in muxuu aha labadan aan ku leeyahay qabiil lagu ma dooran qabiil lagu ma dooran qabiil codkoodu qabiil ka badnaa way wada ognahay ilhan umar oo kale quxuntibay ahayd madowbay ahayd islaambay ahayd xiway xijaabnayd maxay intaas oo caqabad u qaban weyday marka khasab caqabadaha ugu badan inaka isku ah hadeen haweenahay haweenku siyaasada marka ay rabaan inay soo galaan waa inay ka go'naataa waa inay dhagaha u dhabar adeegan waa inay hadal kasto oo la yiraahdo oo niyad jabinaya xataa aanay ku niyad jabin hadii maanta lagu guraado halka dad ka soo nagnagleyso reerka sharaftooda dilaysa de sharafta karaama ku reerka karaama ku dhowr oo adigaan wax xun sameynaynin isiibi shayma inta ugu badan bulshada cod bixiyayaasha waa haween maxay tahay sababta markay haweenku is soo sharxaan oo kale ay haweenka cod uga waayaan yaani ma haweenki codeynayay ba qaldan mise haweenkan is soo sharaxaya ayaan iyagu kasbanayn in haweenki codeynayay haa walaal laba way jirtaa warday labada jirtaaba waxa weeyaan horta gabadhi iyadoo inankeedii iyo walaalkeed iyo ninkii u dhaxeeyay ay sharaxayeen horta gabadh islaameed ma codey ma dooranayso uma codeynayso oo adigaaga ay wareysanayaa tan maanta is soo sharxay codeynmaysid si sabiilillaah iyo ilaahay kugu ogeeyay ugu mucdeen samoonaysid bal gabadhnimo xitaa ku soo saar laakiin naadeerka ay inay hebelo qabiilkaas ayad sacabtamaysa waay adiga waxa ku sharaf badan in la yiraahdo reerkaasa kursiga haysta laakiin adiga kuma sharaf badan in lagu yiraahdo gabadhaas oo dumar ka mataleysa ayaa kursiga haysta waay waxa la aaminsanahay dumar oo dhan waxa la aaminsanahay dumar kuma aanti xil hela in albaabada dumarka ka xidhaan oo maalintaaba ugu horeeyso dhibaato oranay safarteedii aaday maxaa naagtanii geeyay nin aan arkayoon helayoon cabashooyinkay u soo bandhigaya ee jaanta deegaanka laakiin nimanku ku ka cabanayaan ma maana waa run laakiin haddana marka meel la eego in duun iskood ognay dumar badan oo xafiisyada fadhiya hablaha siday ku yihiin oo maanta marka gabadhii xil loo dhiibay shaar kale xiranaysa albaabkeedaas gabadhi kama soo geli karto waxaan leenahayn horta marka si la eegana raggi baa dhaama in xilka maaragtay loo dhiibo oo kursi ay fadhiistaano xafiiska marka ugu soo degtid aad ugu tagta xataa waa lagu soo dhaweynaya gabadhii halkan aad wajigeedaba aad ka arkayna maanta codka siisa kugu dambayso marka dumarka waxa ka dhacdhacsan de berri ka maalin haddaad u codayso de sidaasi samaynaysaa nin labada aad kala xal ee warami kartid oo ka xal wareysan kartid hawshii ku haysatay waxaagi ku qabanaya deedor oo inaadeerka ay soo qabiiltiino sasa kaaga sharaf badan adna meelaad kaga faantid inaadeerka waa kursiga ku fadhiya anaga kaaga soo hor fadhiisana waxaad sheegaysaan marka waxa oran karaa un caqabado noocaas ayaa ku gadaama oo marnaba ma dhacayso gabadh inay gabadh codayso waa tahay hadda waqti xaadirkan ma jiraan haween cadcad oo la is oran karo haweenkaas bulshada way hoggaamin karaan ama meel bay gaadhi karaan ee cod bay mudan yihiin oo kale way jiraan horta dee dumar badan oo leaders oo lagu daydo oo dumar adaga oo meel adaga soo baxo dee maanta maama adna aadan dhaqtar baaba inaga dhalatay sida roodo kale suucaad carmiyo kale dee dumar badan baa jira
oo de rabo oon inay dumarkii de kasbasho iyo in ay u sameeyaan dumarkana waxaan anuu faraya de dumar cadcad oo way jiraan de badana siyaasadii ku soo biirayo de maanta laakiin cod way oo de dumarkii ay gabeen dumarkuna may gabine haday qolal furtaan dumarkii suugu yeeraan oo ilaadana inaad erdo codkaagan u baahanahay dumarnimaan ugu baahanahay eg iyagoon de baalba ina waashe ma garanaysaa qabyaalad la yiraahdo taada markaa halka la iska dhigo ma aragtay itiraadeed gabadhnimaan inaad erdo ugu baahanahay waxaas sidaas oo xaalkeedii de miiska ay soo saarto de waxaan ku diidaa ma jirto gabadh Soomaaliyeed oo walaashay inaan u codeeyo soo saaro maanta anigu hadaan rabo in la doorto de weena halkii Cabdikariin Axmed Mooga saliga dhex dhigta dumarka oo dumar laana oo soo saaraan idhaahdaad laakiin tan TV ga soo istaago afar nin dabadeed taageeyeen eg dumarnimana waan lahay afar dumar ragina way dabay taageeyeen marka horta taas aan isqabalay waxa leeyahay de dumarkana siyaasiyiinteeda siyaasada ku jirana bal horta xaqqa dumarka soo noqdo de awareness fara badan dumarkii siiya wacyi geliya de siyaasadan inay jirto in wax qaban karno in miiska tigi karno horta hal tuso walow aan maanta sida hore dhaano horta jaamacadaha dad eegtidna dumarku ay honoro badan ay noqdaan oo inamadiiba ee hoggaamiyashii de ay ka horarsadeenba oo jaamacadaha dad eegtidna maanta leaderskood waa haween een golihi wakiilada waa arkaysaa imi gabadh bay noogu biirtay noogu jirtay hal gabadh ma wax lagu faana een ha mabayna jirin ba maayna lahayn eg manay jirin manayna lahayn marka waa waxaan ku faana hadii maanta taas oo kaliya tiino tagtay birina waxaan rajaynayaa in 5 iyo 6 iyo in ka badan bitig doonaan laakiin horta bal maanta hal helo gabadhde majarihi iyo dalka halkii looga talinay de saddexdi dhadhaare dalka looga talin mid kamid gabadh inay ku jirto in ku faani karto en dumarkana maanta ma hay geega Soomaalida oo dhan ay wardaysan ku tahay la oran maayo la arki maayo dagaalada soo dhacay dumarku waxay ka qayb qaateen een dagaaladii sokeeyo iyo kuwii shisheeyay intaba haddana maanta maan arag gabadh leeyahay waa mujaahideed laakiin waxaan maqlaa waa mujaahid hebel halkan uu waxay ka soo riday halkan uu soo dhaawacmay dumarkuna in ognahay yani dagaaladii waxay walaal ka soo qayb qaateen iyo laf dhabar inay ahaayeen oo haween la'aanti dagaalkaas lagaga soo bixin kamiyo la karaa saas aynu qarsoonahay ilaa kuwii dagaaladina dhaho ilaa maanta geega Soomaaliyeed oo dhan dumarkood ma sheegna marka waxaan rajaynayaa bal inaynu mugdiga aynu ku jirno aynu ka soo baxno mar uun aynu meelaha majaraha dalka laga hoggaaminayo tagno bal aynu ka muuqano tamaanta xataa xil haysa iyadoo mikrofoon sidato halkaa ninku ka hadlay ka hadlaysa arkimaysid hadda waa xil haysa xaqari wallaahi walaalood ee waa hoos isku dhigisoon wax maantaan ku oran kara waxa saqari oo sababayn kara ma jirto iyada maanta kursiga loo igmado kursigaas ka badan adigu ma wacdayn lahayd haddii aad aragto gabadh xil doonaysa ha haddan ka dhex arko in yoolkaygii hadafkaygii ay gabadhaasi dad umar oo dhan daacad u tahay oo na qabiil iyo in hebel iyo in hebel toona dabada ku wadin waan u codaynaya oo Ilaahay igoo yahay laakiin markaan arko gabadhaan dumarkii weyn dhaha kaarki kari codna ka rabta taa walaal ma codaynaya Ilaahay way tiisatay xoranaga iska raali noqo intan seen la ogyahay waxa ugu badan ee bulshada codka bixiya waxa la raawaa haweenka iyo caruurta asaasay tahay haddana haweenku markay soo sharaxaan cod badan kama helaan haweenki kale maxay tahay kula tahay caqabadaasi ama maxay tahay sababta aanay codka badan u heerin haweenki aanay cod ugu heerin sidoo wada ognahay cod bixiyaashu haween waa haween inta ugu badan een haa tahay mid waliba waxay ku codaysaa uun sabab ama reerkooda qofka sharaxaan ha haato ama oday kale iyo reer kale u yimi cod markaas ma aha cod ku saleysan een muxuu ahaa go'aan ay iyadu leedahay in anigu markaa caqabad waxaan saar lahaa haweenka murashaxiinta haweenku markay siyaasada galaan ama magac ay yeeshaan oo shaar bagashtaan in haweenka kalam arki karaan waxa loo baahan yahay gabadh codka waxa uga baahantay bulshada ay ku ka in meesha ka sharaxantay bulshada oo dhan uga baahantay family-geeda uga baahantay in jaarkeeda uga baahantay muhiimad weyn inta ku xeeran marka koobaad horta ay qancisaa gabadhii marka koobaad ba gabadh marka koobaad ba xisbigeeda horta kuma haysata taageero in family-geedina albaabka ka soo xirata in inta badan haween guriyelaba u badan yihiin dadka soo sharaxa dhalinyarada way ku yartahay ba in family-gi reerkeeda in muxuu aha ubadkeedana albaabka ka soo xirata jaarkeedina gaari madoobay ku dhaaftay haye codka diga raadinaysa diga rabtaa
maxay tahay min tan babka ku garacaan gabadha koornay walaa waxaan rabaa inaan ku codeeyo may way jawaabto ka special loo baahan yahay in dadkaagaana dhuligta loo baahan yahay xisbigaagaana ka dhex muuqata loo baahan yahay in muxuu waxa jira goobahan isku gunimaadno kale sida xisbiga dad xarumahiisa kala baahato ragu markay soo galaan ka isla lacala xataa soo sharaxmaha ee mako kale fariiska fiqfiqiya si loo barto already waa message ku soo gaaray in wana wuxuu dareemayaan dadku de inuu qofkani de muujiyo respecti markaas waxa loo oranay wala iska waydiinay markaa dadkan iska wareysi badan yihiin oo waa ayaba la iska oranay kadib waxa loo oranay ninkani waa hebel maana daqoon adig baad dib oranay haa wala markaa muxuu ma dibad si wareysan sa gabadha halka laakiin markaa ka soo gasho iyadoo diraca iyo kabaha ba qaadi kareen waan cidna arkayni bay soo galeysa waa tuma tan waa tuista sadex xisbiga ku jirta almuhiim inta wax ka dhamb ka soo fulu goomo ba hayo ba garoon kale adoo ka dhaxday lagu maarkin adoo wax ka dhax qabanay lagu maarkin waxa jira inta badan wax eedeyaano yiraahdaan markan xisbiyada gudahiisa joogno raga hoos noo dhiga iyagaan waxa waxba noo dirsanahaynin nalagama qayb galiyo meel afkaaraha lagu wadaagayo de maxaa laga qayb gelin already hadaan ogey hadii ay og yihiin inay wax kugu hadii wuxuu kugu tuhmayaan inaad ku soo kordhin karto lagaama maarmeen kusuf waxaan ogahay anuu qof active oo loo baahan yahay inaan cidna ka maarmahayno cidnaana joogo oranayn waxa jirta waxaad arkaysa gabadh oranaysa in shir baan galeenaayo oo qodob xog muhiim ah baan ka hadlaynaa maad ama qodob la ansixinayo aad muhiim u ah wax laga yeebo markan falanqeynayno inuu isku diidno in may murtay samaha may samaha waxa laga yaaba qodob xog muhiim ah ansixinayno inuu ku qaato todana laba cisho maalin ba ka soo qaad nimankan way ogyihiin inaad nasintahay laakiin waxay ilaalinayaan gender balance-gi oo in laga dhex waayo haweenka iyo kuma rabaan sacabkiina dood kale noqonaysa haddii xaaladaha qaar dad xoog sacabka oo tonto marka waxaa la odhanayaa aynu waxaan iska soo dhamaysano hadhato goobti baa la imanayaa iyadoo hawshu dhamaystiranto la soo ansixiyo laakiin aan dee la saxiixin kadib waxaa la odhanayaa haa maanta hawshan qodobkeen rabnaa inaan falanqeyno wax laga dharagsan weyaan la soo dhamaystiray adoo xiiqsan baad iska kay dhaafaysaa ha halkanaanu maanta hawshaasaan soo dhamaynna 5 minute ama 10 minute waad ku soo noqonaysaa kadib waan soo dhamaynay lama soo dhamaynin cidba adiga tala kumay weydiina waxaa layidhi qodobkan inu dhowr qof isog ba haa maysaa ma yeela maysi yaro bilaan xaris la soo warsanay mogtib kas waxaan waa waxay dhamaystiraan may kaa inu yeelo maysaasa malaa ku wanaagsan ha gacantaan taagno hal gabadha baa taa doonaan nimanku waa 10 kooda 8 baa gacanta taagaya 3 naad iska ka soo raacayaan marka kay rabeen qodobka iyagu rabeen ayaa la ansixinaya oo hirgeliya marka taladeedu meelba kaga ma jirtin laakiin mar walba iyagu gender balance-igooda bay ilaashanayaan waxa loo oranayaa haweenka baad in siin weydeen marka anigu waxaan leeyahay ka special aan dhan walba ayaa ba jirta gabadha aad gurigeeda soo gali weyday horta ku soo galimayso haweenku waxay haystaan chance kale oo aanay rag u haysanin markay doonayso gabadhna dadku in codeey dad codeeyay ay heshay guuleysato ninku gurigeeda inuu soo garaaco soo galo dhaada wala codsi ma haysta chance kas laakiin gabadhu way haysataa charkaaga intood gamba dheer soo qaata halka u fadhiiso u sheekee intaas ku filan in ehelkaaga soo dhawiiso malaha dadku horta inta siyaasinta badankooda waxay moodaan in dadku dhaqaale uga baahan yihiin wallahi qodobkaasi waa muhiim Soomaalida iyo bulshada inteeda badan ee cid doonaan baa haadaane waxay jecel yihiin ixtiraamka haddii salaanto oo ixtiraamto oo wanaajiso qof lacag kugu xiraa ma jiro mid kalena waa sheegay dadka lacagta qaata waa dadka siyaasinta dadku codayaan maba qaataanba waa wixii lagu shubto marka wanaag haddii ku shubtan ha fikirkaaga haddii ka dhaadhiciso oo aad kasbato oo dumarka xisbiga kula jooga aad ka sharaxan tahay oo wanaagsan wajiga wanaagsan aad ku qaabisho cidna kaaga ma baahna inaad raacdo inaad la socoto inaad la fadhiiso toona wajiga fiican baa la isku lagu kasbadaa marka haweenku waxaan wali u bislayn inuu garanahaynin qaabka wuxuu kasban lahaayeen anigu markaas baan ku eedayn lahaa because guuldarrada ugu badan inakaas ku keena ragba waxay soo saaraan mid aan weligi waxba qabanin oo markaasun reer hebel leedahaan haa reer hebel buu ka sharaxay bas waa talay naga wada dhadhciyay inankana soo saara sharafteena dhowra anigu laakiin waxaan dhowrayaa sharafteeda gabadh halka is soo taagtay oo tiri walaal gabadhnimo ay ku codee laakiin waa goorma waa markan iyadan iibin karo waa markii background leedahay hadda shayma iyada murashaxada bay tahay ugu tiri waa xalaal waxaan doonayaa inaad in noqoto campaigner inaad dadkayga soo dhaadhiciso laakiin waa in mar hore la siiyo qana
كورن هدي قف كوستا مر كان دو انت شرحان ها سبل ان حرست ولا ورستا ولا الى يا غولي من عقر يسد لكن وين راح ذا إن محوها إن أنت لوا إن أنت وشيء ما الله شيء ما ما اللي يقول هذا وإن مركب الحاسوس تاع قف كورة ده هاي إن أنت وين أركي حلي قاس أركي القاس كار كار ليسي وحاسي قبطي وإن بحول وكو حاسوس كار الجو كو كران كرا إن دمر كويا كان هكرنا محن كو هكرا ذا محد أنا جاي كشتة سم حدت كي كشتة أنا قدام دمر نمك وكو عضي تطبع ربعين أنا كسر دار يجريو هذي فديا هواين كو عضي يجريو هذي فديان هاي محن كورة ذا والله كبرت شيء ما لدرجة حق هراء لجمعها لجمع وعيه صعب كي تنتا مريحة حرتك على عرض مجبو حسن فلقة يا رجل وحنوبة هن هيقف كسبن كرا سن إيبن كرا مركا وهل كان كله برا بالشدة تكوت حوك وقف إيديستان إن مركا هواين كعدكو تاجن ويشرين عقبضه أو من أوران كرنا لكن إن العقبضة أذكر سبب نقطة معها مركا هل كان يسوي تاجته بالشدة أوران تسكي إيبسي إن احترام بدن القوة ضحيو إن أهل كايك كوه هيان إن محوها قرابة ذات كوه هيسو شيران كايك كوه هيو بلش هذا كلت كل إحنا شهد عد كدون سودان أي كوه هيان أضي هدو كديو ده تصل عورن كرابة عقبت لكن هذا قصق عبر ربه بقف عد سوتها أو ده كرامة دي سوق وإنه صاب حرير كيسو نين كم بحكو دور بدين عد هلاون وح كلامها مركز هوان كوه وحك إن محوها وح أباهين هين أنت بدن إني يو كتب سكوك النقدان مارك هاره إن ويشرانو دائما كرادة أكله وقفرت ها إسيبين كرتا ما ينال لكن ده كبر تصفي عن سكوك يبسة سعاد عرمي أكله هواين ككله ده يو كسياسة ده واحد شرط قردة عدونية يقر سياسينة أو منصب يفي عن هيا مارك هسكوك واسي ويشرانو ده هل كهير كوا حكوا قارين أن تلا كستول قيبينا يا هواين يجو كمنان كله ويجران لكن كوا عاد عاد ده واحد كوا سعاد عارمي ياكله فهذا مسعيد ياكله ده ويجران هواين بدنه إن ولا فهذا مسعيد عن السوشيال الحين إن فكر كده يبين كره الدت كنا كده عدين كره ده أدنى وقولون أدنى إن محو وقو أكتفى إن واحد سياسة أوسق لنا كرنا هذا في سياسة أوسق لنا كرنا إيه ما كان راضي ياكله ده واقع برضه وعاد عاد هيران الدت مركينه هرا سو قاعدين سو كارسيسي نوفرة تايهرتا أرور ها قوش انت كلام اسكي قاعدين مركا وحان لاي هوان كوادانا ان ايب كاگانا سيبادي ان وحانا نقطة قف ادو اكتفو حنو يكوني يتشبينين داد كانا سيدي اد بلشو دودان اد او ادا كسبان لحايد وانا دو كلا سار سارتين او اسبيشالي ان حوها دومر لان ادو سامين لحايد ايانو كاگا فرينا marka waxaan kaaga baynaa inaad nagaarsiiso darajada xisbiga aad nagaarsiiso horta bal xisbi dumar laan la yiraahdo oo ku awood badanahay oo dumarka tii in muxuu aha hanka lahayd ay hankeeda ku saa caawin kara in tusaaleyaal fiican u noqon kara haweenka aanu kaaga baahanahay aanu kaaga fadhin marka hadaynu eegno hablaha aqoonyahanka maxay ugu soo muuqan waayeen saaxada siyaasada horta marka hore inta badan in ma jecelaystaan oo ma jecelayn siyaasada galaan waxaa ka soo galaa waan yar kooban intaasina markay imaadaan xisbigi oo laga bilaabay bartiin ee ka bilaabsahay hankeeda siyaasadeed waxa imanaysa haweenkii ka horeeyay ee ka khibrada badnaa ee ka waweena oo aan iyagu meesha waxba ka ahayn ama bay iyagu markaas halka halagu liigo oo de cadaad si dhanka laha ka imaato ama bay iyagu fadhiid ha iska haadaan oo dadu markaas cabka tumun ha ahaadaan marka hankeedu wajabay because of yadu saab ma rabto laakiin meel gaadhay rabtaa cidi ay ku dayan lahaydna meeshii ma joogto in hadii ay xataa joogtana waxa laga yaabaa inay waji gabax kala kulanto oo haweenka weynaga dhismi in buuxiyaan markooda horaba marka arrimahaas ka kale hankooda halkiiba ku hanjabaan marka hore dumarku wayna han fog siyaasadda ka yeeshaan أنا صعب يوم مش حرد إيه سفر الله فرست إيه وحاسي أنا ده هنكو ده بروحين كرين أن وقت هلا بعد ولا المركز نوصل نقلنا public sector كي يبرف sector كبا أن تمر كبقول كبا أفر أي كاميرا ينشقدو أم بين تلا شقالة سيو أن حتى سواق تو سدي مك الدولة دو كله تمر كو دو واحد كهل عن باسوس که مکه وسایره ده هکله وسیر هکله اگه سیمیاش هکله این حدی حک برای فت که اینو سونو قنیم میل هکار کلولی هی نه تو این دسکوگ نو کستمر کاریو مارکتینیو
سكرتري وحاسو من دمركو ماجورتي غود اي نقدان ايكو كوبنادا ايكو كوبنادا هي واخ كان لوو كوبنان ما يعني كلي وا هلاي نو سدغناي او وحن اورن كرا اون انغا كو قنعسن انين هلكا جوغنو مرنا انين صعب كتبنو مركينو حزبي اورور اوركي مركو حزبي نقدو حزبينا الا مالنتو مدح نقدو الا مالنتو كدغيو هادلا ديب سو سو شرحايو وين كو قنعسن انين كرسي وا فدنو ان نينكا او صعبتبنو oo guuleysto inu kurigeen hado easy ay ku noqono already ninkaas anu oolaleenayeen dibta iyo hawshaas aan u galeyo isma weydiinayo dumar ahaan maxaa ka soo galay aan ninkan primarku kursigan ku guuleysto madaxweyne noqdo maxaa qabareysa majority raasaysa ugu saacabtu ma marku kursiga helo guriyoodu bidhiriga u karsana ubadkooda dib u dhax fariistaan dumarku بريكه معلم مركو سكوغي يا روا هبلايد يا كرسي لغا ما وايو حتى ان ود قادين هلكي بي فديدا مركا هورتو دومرو اني سويدينو كرسي كان مخاي نغا سوغليا صعب كان ايو مشحردان ايو مدشان ايو سدكن 300 دولار تا انو ميل ديغنا او 300 دولار لبدا انو رغا انو ترتر كولا غلين مهركينو وا كان ليه او نوقنايا اي ليه 300 دولار مهركينو وها نوقده dahan noqdo bal waxay isku soo sharaxnaana garabka weeyo meel ugu saacadoomiya ha garabka haweenka weyn inuu wuxuu qabtaa horta garabkan haweenku hal isweydiyo taa mar oo in badan ba leeyno diiba garabka haweenka leeyno ugu aamusiyo leeyo fariisto halka caagada qaato durbaanka isdaba sido oo mushaharada garab haweenow maxaa qabtaa weeyo isweydiina wuxuu qabtay garabyada haweenka hore maxay qabteen daladaha la sheegay maxay qabtaan maxay qaataan marka inagu aan dib isugu noqono mara garabka jirno iyo qabka de garabka jirano way jiraan oo wad qaban kartaa oo dowa adiga iyo hiigaaga kaskaarsiiso maanta kursiga uu ku fadhiyo walaalkay haduu ii muuqdo de waan gaaraya bari ka maalin bal oranaya hiblaayo waan tigi kara waan oran kara laakiin dumarku mar walba iga hoos isku dhiga hankoodi intaas kursiga yar iyo saacadumista iyo miiska iyo durbaanka soo kay saaray markuu mushaar waxa ka soo maray heblaay oo igu oranay ayaan aniga ii ah farxad ku ah oo farxad iyo mushaar xidha ma waba salaamay hagaas socota marka horta in intan aan ka weynaan aan leeyahay in ku waantoono dadumaro hankina bal kor u qaado de kuraasta raga iyo musharaxiintaas ay ku fadhiyaan da inageeya walaal durbaankani waxaan waxuma tarayay de walaal oo lagu soo daalay taadi aad gurigaaga qol soo xiro de iska tumo walaal marka dumar kor hoos soo qaadaan ba leeyahay dumarku ilaa maanta waxaan lahayn kor hoos soo qaadaan yaani siyaasadda ku xoogaysta madaxweynaha gaaran dumar umaya magaran dowlad madaxweynihi waa horta de dariiq dheer oo rafaada loo marayaa wada qadxaano Disembarkeeda wata ee madaxweynaynta la gaarin baa caadifada dumarka horta rag weyn ka caadifad badan mar walba markeenu meelahi ka soo keyi gaari weyn maxay madaxweynuhu ku gaari garabki haweenkeenu ku faraxsanahay halkaasina joognaa halkaasina fadhina dadaynu maanta halka oo hamigeenu ka sareyn laha amba markeenu meel u dhaqaaqna oo hebel waxa inagu dhaada inaan qaadaneen wana oran lay bal naga joogorto wana soo tijaabinaa idinku baa idinka gacanta soo daray markana laga qaniinaa anaga dib uga noqone ee dumarka taa kuma jirto hebelo xisbigii ka tirsan oo aroor soo dhaafay mar uu kula maalkana halka rag uu isku feeraan waxaad ka soo dooni daana hal ay u soo feeray barta aan galo laakiin marka tiraa waa runtii walaa igu feeray halkana fadhiya halkana ka saabtumaya dawaa ma noqono subax madaxweyne lagu gaaray rafaad iyo jabal lagu gaaray iyo qofkan deynu meel walba walaalo soo arku soo maro deen dheer garad in go'aan qaadashada waxa la yiraahdaa waa muhiim dumarkeenana go'aan qaadashada waxa la yiraahdaa aad ay ugu liitaan ninku baanta ka lacag haysta iyo ka lacag haysan in waa intu go'aan qaadanayo guushaas uu soo dhaweynay oo ogyahay laakiin inaga go'aan qaadashada wixii la oranayo baa inaga maqan weyn labac labac bay nagu jirta gabadhii caawi qaadanaysa arurti soo toosatiiba ma distidaayar iyo madaxeedaayar bay ku faraxsan tahay marka horta bal go'aan qaadashadu koow ha ka ahaato dumar u hankiina halkan in gaar waxa ka horaysa inaan go'aan qaato inaan hamiyeesho inaan idhaahdo waxaan wad qaban kartaa laakiin ay qabo ha weynaan idhaahda in waana mid ba jirto dadka cadaanka iyo dibadda has ma aragtay dadka wada dhashay haday jaranjaro koreyso jaranjarada hal lug oo istaagtaa ku maqanta gacanta qofka ku dhiga xukuna tayada koro si aad qofta guuleysto u noqotid halka ku gaar
لكن halkan qodxaan baa lagu sii daadanayaa iyo quraarado wardiisana wadada oo marin weyn ka shaqeeya way waxaan ogahay bari haday kursiga tagto ama halka tagto ina oranayo waati isbedelish ha marka intan kor u qaad ila oran la hor u soco dhirigelin talo tusaale intan seen laha waxaan ka jecelaysanayaa abada aanu ku raado intan ku soo wareego nais ka joog meesha xal lagu haya wad waalana saddex gantigtida waa sidan oo na quraan reerkiin waa ku saara iska fariiso ha waa loo arkay marka xoran la dumaro floorta kor isku soo qaado idan ku cagahaad saysatayn sisiitay markaas in ragtay la tartami karnaay ha in haweenka soo sharxay musharxiinta ee doonayeen siyaasadda garanay ka mid dhaliyaan dhanka bulshada kale waxay ka aaminaa si caqabad noocay ah bulshada ka gatimada in hadaynu eegno dhanka bulshada iyo waxa haweenka ka aaminaan siyaasadda gala in horta shaambadan fiicnaan bi ka aaminsan yihiin in maxay ka doontay waa gabad meel rag joogan bay dhex fadhida meelahaas ka qaylinaysa in safaray gasha in waxyaabo noocaas oo kale adigu markaan ha noqonintay total ugu shaambadeeyay si dhex joogtaa haddii active noqoto oo hadafkaad meesh u gaadho kaliya aad ku gaarso kaliya u ku muuqdo in taasina jab ku noqon ma saacibna kugu haan mayso because markaad maanta meel iska soo saarto wala odaygii kugu caayay wala bulshada intii kale wala haweenki dhamaantood madaxa ku saarinay because of qof wuxuu atahay hawlintu u dhaqaaqay kadib ka soo baxay marka inta badan cayda waxa u soo jeeda qof iska fadhiya sacabtuma safar gala hawla day iska fudud oo iska simbala on waxna isaga soo korina magacna aanu soo jeedahay inuu sameeyo shaqo waa soo qabtay laakiin shaqada bulshada waa qabtay ma mar walba waxa loo baahan yahay inaad horumarka gaadho waxa aad qabaneyso ee dhanka talabixinta maadaama gabagabada barnaamijkan joogna maxay tahay taladaad siinaysaa haweenka ama kuwa siyaasadda ku jira ama kuwa soo galaya ama haweenki kale codka looga baahnaa dhamaanba talajiintaadu maxay tahay in horta waxaan kula talin lahaa gabadh kasto oo han siyaasadeed leh inay ka mid dhalisaankeeda inay sameeyso si kasto oo bulshadeeda u qancin karto u soo jiidan karto codna ugu heli karto in waxa kale oo niyagana tala siin lahaa in dadka bulshada kale in hay'adaha sida gaarka ah haweenka ugu tababara qaar waxa jira in seminar iyo wax u qabta markasta dacwad daaray inaga inala hor fadhiyaan oo dayba ay ku taageen iyo dhaqanba ay ku taagan ba iyaguna sagaashan ka baydhaan shan sano kor seminarkan kale bari hadna sinana gala intii bay noo soo hor istaageen odayaasha idinka idinku caqabada in haweenkan idin codaynaynin kuwa tala ayaan siin lahaa intaaba maalin walba waad isugu yeedhan oo waqti baad kaga lumisaan laakiin waxaad ugu dartaan bal caqabadahan aad sheegaysaan intaas oo sano way soo socdeeno intay soomaaliland jirtay ba haween baa lahaa waan tartamaynaa waad ku wadeeno waad siinayseen laakiin u beddelo oo caqabadan sida uga tallaabi lahaayeen ugu bahalaya oo haweenka waxa bartaan siday istajada uga hadli lahaayeen sida khudbadaha u diyaarsan lahaayeen sidana shuruucda uga gudbahaynin amaba xisbigeeda amaba meel kale sharciga qabanaya sida gabadhaasi gabadh bal adag u ahaan lahayd bulshada kale xataa ay intaa ku dhaanto waxaan oran lahaa qof kasto buu qofka ka agdhow lagama waayo qof kale oo la taliya amaba aqoon ku kaaba gabadha ka dhiman intaad ku dhaleecaynin waxba soo saari maysid iyo waxba ma tihidyaad cod ma keenaysid bal horta waxa ka dhiman u sheeg oo u kordhi ha garab qabo haweenka laftoodana waxaan leeyahay gabadh halka idin soo istaagtay oo iska kiin iibisay haynagu ceebeynine codlaan ha dirinha si aanay haweenkiina niyajab ugu noqonin laakiin mar walba gabadhu wayna iyadu isu soo sarta mar kasta gabadh wayna iyadu active noqotaa soo jeeda tartanta daninkuba yoolku rabo adiguna inaad yeelato qaar baa ku odhanaya rag iyagoo keliyataa kuraasada isku warwareejinaya iyagoo keliyataa wax qabs xilka isku dhiidhiibaya haddii ay doorkaaga ka dhex arkaan anigu waxaan mar walba kuu sheegayaa xisbiga inaad dheeman ka tahay markaad gabar tahay because of codkaaga loo baahan yahay ololintaada loo baahan yahay sacabkaaga loo baahan yahay isagoo codkiisa keliyataaba loo baahan yahay marka waxaan leeyahay adigoo taas haddana adigu ha duleysnaanin cid ku duleyn kartaa ma jirto haddaad soo baxdood fikirka wanaagsan aad keensato ha waxqabad wanaagsan aad keensato qofkan aad waxu soo jiidayso oo reedi ninka maanta murashixii ma kala jeclaanin iyo gabadh laakiin isagu wuxuu jecel yahay qof cod soo jeeday cidna kasban kara isna iibin kara
قفنا إيبن كره مركز أذكو جبر مر والبوح هذا حتى بل تاكو دذال هذا أنت ويد أنت بعد ده نلهر تماطه أتبلش ده كسب تطبرة تاد سوشيال ميديا حوج استعماشه وعاد محوها حس بجاجي كسب تا أد أرجنا هذا مر والبتاعنا كهذا ولكن ده فكر ونكسن كهذا وما حقلتنا هنكو هالهينين هدو أذى كورا ده لقوم دارنا يا مركز ده أنا هاي ستاع إن محكمته لكن وحن قبائنا نعدنا مع عقبتك وكهان كرن هذا ذو عقبت إسكسرتو أنت يا رجل يا توه فهن لأنت فهن لأنت بالشدة أنت تاجرتها وينك إن يدي هر مرك جاردا سياسة وحن رتشين لها إن أسوأ شيء سدان أو هل كل جاردا لها إن يا إذا كوا عقبت ذا إذا كوا يجي كسوق لين محي إن كوا عقبت ذا إن ترادان تاس عقبتك كمها لكن هوانك لبرة حبك وحدوانا لهاين يحبك وحلو السيد لو قدران لها يحبك تلك كسوة شيدن لهاي السيد أو حد لهاي وحلقة يا باي إن يجرين هواهم بدن أو حد لها أو فكر في عن كده كو حيا لكن كبقنا يا استش كني سوت هكذا كو بقى حلقة سارة ها فجارة عشان كهلانو كو بقى حلقة سارة هن ورتي أنا قلنا تلا بحين تي دورت وحن قل هاي دم صدح صدح وحب ما كلا تردار ميا دمرك أن تمر ورت دقالة سمست أو بزنس يسميست، وهاي محبة هاي سنة قبضها كش، وينقد داية شاب مرن ذن إيوه العقل آن. بسيارة تدسكروا سور ستايسة. ها، إنقد داية، وطبعاً تقول لي لقبة بيش يلا بذا قور قور جيدة، يفرد جيدة، أو محبة قبين بدلا يسا، العك تام يلا دقت، بريكة مالها ده هان كان كورد شو، بسكوت بريكرتها، دواعتها كلا يمان كرتيلا يكون مكانه، مركها دو مراو، ورتو كو. دقالة سمست، أبا بزنس فورتا بعيرك قبته، ورتا دقالة ومسمست. وقتها لبعد دستور كذلك وح كبرت. وعي وقف عن دستور كذلك وح بك جرنيني. السياسة ده، إيه مشر هذا، إيه هول هذا، إنه صار حكى وقوة كانسة. حق ولي بقى. سن إمك أكسون هنا دستور كذلك صار برنيا أد بأفوض هاي. أد بلينو كفوزي. ما يلا بدن بتشير أونلاين أتكهليسة. مرك عارتها كو دستور كتل كبرتا واتصد هذا دمرو استورتا وبالمرون إنه فجارة ياشاس يوم يلاه مهم كتل كوا إنه قصام وقنا لعل هذه هرؤد عذين الدبي أودينا بالمعنى دمر نوش الرحية هاي كبر داس إسلامي إنه قرب استأجنه راضة أي كل إيمه كأورهانو تاجن مرك بال راضة قبر إد إيه قبيل كتير سيالة قصو قادنة قبر سوماليات وحبلا رير سوماليان دن أهيليان هنقطو وانشي على هاي إنا قبر مرؤون حسبي أي نقطو ويهالكا هيركا سوقادو حسبي هذا قرنكا إيه أسحاب تقرنكا إيه كمين نقطو وانا كوري جوين هاي إنا أركو سوماليان وطمر بجري هيدي إيه سياسي دي هيدي إيه قامنية وانا دعيسا وأيو تشيل بتشيل كقدم بيا وحلي هذا أيا كبسيل كده نقول مركها ويسكده معنا سا خلافات كان إيو على السيادة بدن دو مركلا صار إيو مشاريع بسواقاتين إيو دو مركيو في النين يعني إيو واحد سوسوس قوي أو واحدة بين الرف ملا بلا إلى هذا مركها واحد صعنة إيو واحد رجي كيب سمية ما هو يسكده معنا سبري كمال إن marka walaal waxaan leeyahay in dumaro wax barta siyaasada wax ka barta in wax qabsada oo aragtidiinu hadda afta guurso dhal oo dhimo marka aan intaas baan ku soo gabagabeynayaa warday waa tahay daawadayaal guud ahaan baa barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkani aan ku faranqeynaynay caqabadaha haweenka ka hortaagan ama ku gadaaban in hankooda siyaasadeed ka mid dhaliyaan oo ay martii ugu hayeen Sheema Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Warda Maxamuud intaas ayaan ku soo gabagabeynayna waa kamaradda iyo duubistii Said Buraare sidoo kale dhintii Cabdirsaaq Ismaan aniga Warda Aminana waxaan idin soo tabinaya barnaamijkan intan barnaamij la mid ah dib ugu kulmayna waxaan idin kaga tagayna dhamaantiinba assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh